waxaan ku xulan lahay inuu horta wiilka qurux badnaado dabeecad leeyahay oo nasiis bad uu leeyahay wiilku ilaah subxaanahu watacaala uu sii gabadha aan bedelin ayaan in badan anigoo aan ani ahaan aan in badan aan jeclaa أو أنا مك كام دقي ماهم أو أنا مك دير دير وعد توسيس باقلي ما يا مارين إنه هذا والله ورد سؤال سؤال أدي أدو نكسن أنا ورد دمر كوه حقوق الشاكلية إن ورد ماذا ماذا بقول إله سبحانه وتعالى أوصي قبل أن بدلن أي إن بدن أنا عن أنا عن أن إن بدن أن جعل أفن تمنى لكن عدد سمن كم ركل فيريو كله حاجران قبله midkood waxyaal ila subhanahu wa ta'ala oo saraal ka ahayn oo isticmaalaan sida ayagu waxyaal kala duwan marsadaan laakiin ani aan waxaan jeclaa gabadha ila subhanahu wa ta'ala abuurstii oo ilaahay oo abuuray kaliya gabadhaas ay jeclaa oo ku qanacsan wallahi horta qof walba waxa uu dirtaa somahan laakiin aniga ku ruux kuma doorleen gabar soo jisna kuma doorleen laakiin dabeecadeeda laasib naftu waxay rabtaa qof qurxan oo indhahaaga deexay oo aad dooran kartid وحونها أهال قاب أهان تيسا ميذب كيسا أما سيابك الوضع ما يسرنا لها بأهاتي ما جيران ميا والله يخفر بجوسو ليسو مهن دادو حاجران أو قبلها تالنت كرة عيان روح أما دبيعات أما ميذبك أن لكن واحد صورن جوس كيغا مهن خفتاني واحد كعشتاد دبيعات دي أوكي إتهاي خف إدقين إتهاي شمد إليذا إنت ساكرة تالنتي إتسوى okay gowdan xullay waa inaad horta diin laabta xijaabnaata gowdan marka wax markii aad isla tusaalahan nanaad bacad ku jirtay nanaad fiiqan labadooda marka dhinaca is agyeelan tii qaadanaadi tan bacad ku jirtay qaanaysa mid xijaaban oo asturan taas doonan la oo diin wallahi aniga waa sida horta waxa sheegto waa sax oo yaan dumar qof kasta badoo ku leeyahay ana dooqayga markan ka hadlay sidii anaga cayilan aan jaal lahayn oo yaani ilaahay u nimceeyay naf laha lahaato sal laha lahaato aan jeclaa sa anaa naf wax naf meelaan geemaha qaaneen guduuqiga waa naga cayilnaan dha aan jeclaa anigaan rabaa bal gabdhaha midabkooda bedela ee cadeeya misana miisaanka jirkoodana dhima isku qurxiya inay iscadeeyaan miisaanka jismigoodana ay hoos u dhigaan kuwaas ka war kuwaas wax faa'iida ay keenaya male waa alaab jif markaa soo gado guriga aad dhigto soo noqona waa ayaa markuu yaalo waa balola quruxda lagu sheegay ama jirkaada aad dhistay lagu sheegay waa alaabtii oo guriga aad dhigto kana markasta wuxuu u baahan tahay dib habeyn inaad ku sameyso maana aniga waxaas iyo waxyaalahaas mana aniga waxaan rabaa naag siday ku dhalata ha noqoto ha ii caddaato quruxdii caddaantay ku dhalata ahaato jir intuu ilaahay u dhiibo waa aan ka rabaa maahane naag isdhistay ama haddii koon isbalokaasa ma rabaan dhilaa ana quruxdana waa alaaba markasta gada lahaa